بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أو نكسن داو ذي الإذن كيما قب كسيو ملك سو أدا نقد داو نيسان إمنك وحن كسوغانا هاي هولك مدشا لوغو تلقلي إنا يكاد عدو حفلة مركاسي لوغو تلقلي إن شعبك سوماليه دي كودغان مغالا دا كولومبوس قبل كوهايو مركاسي dardaaran iyo waliba sidii markaas ay dib dhiska dalka ay kaalin mugle uga geysan lahayn xafladdaas intaysan dhicin ka hor ayaa waxay noo soo tagashay inaynu wareysi kooban aan la yeelano qaar ka mid ah masuulintii markaas hormuud u ahaa xafladan qaban qaabinteeda ugu horeen waxaa dhinaciga midig taagan Dr. Cabdinuur oo ahaa wasiirkii waxbarashada xukuumadii ee farmaajo ee dalka iminkana waxaan rabaa su'aasho qoraysay inaan isagaan weydiyo oo ku saabsan doorashada dalka ka qabsoomi doonto iyo sida markaas suurtagal ay u noqon doonto inay doorashadaasi qabsanto een bismillaahir rahmaanir rahiim een waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed een muddo dheer ay sugeysay in een isbeddel een barnaamijka loogu talagalay 4 sano kadib dawladdu in la helo doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan oo ahayd sida qorshuhu ahaa in la helo one man one vote ama hal qof hal cod dabcanna taasi la heli waayey een haddana loo maaragtay kulansan yahay in la helo qaab isbeddel dalka uu ku dhaco oo dadku shacabku ay uga qayb qaataan isbeddelkaas waxaan isleeyahay culays badan way jiraan een qorshooyin badan oo isbeddelay way jiraan hase ahaatee ummadu badigeedu waxay diyaar u yihiin in sanadkan 2016 laga mara dhaliyo in dalku uu ka dhaco isbeddel oo shacabku ay ku leeyihiin kaalin buuxda oo dhaanta tii 2012 oo runtii aan isleeyahay in maaragtay ay keeni doonto dowlad ummadu ay ku riyaaqdo oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galeen marka waxaan isleeyahay culaysi waa jiraan caqabado way jiraan dhibaatooyin way jiraan hase ahaatee sida hadda barnaamijka la soo bandhigay haddii lagu socdo oo maaragtay ay dhab ka tahay siyaasiyiinta arrintaas hoggaamiya inay ummadda Soomaaliyeed fursada siiyaan inay iman doonto isbeddel shacabku uu aad ugu riyaaqo insha Allah waan mahadsantahay waan kugu soo noqon doonaa iminkana waxa aan siinayaa isla qodobka su'aashan Cabdullaahi Salaad Warsame بسم الله الرحمن الرحيم مشروع موضوع عاد ما هيبنس الموضوع بلارن وي الكشن مرتي لقى هلاي او صومالي ودن وقد عيو وحد مودا انا لو كوبي كرين هل عرفتي وكلي وحبا هي وحيا ربنا لقى هلاي صومالي دو سيدي قبطو الكشن دالك وقد عدونا وحنا وقد عدونا ونمالنا هي اسكو كوبن مقالو ينكم gobolada madaxdu ah ama dowlad goboleedka madaxdu ah inuu ka dhacal rajaynaya waxaan rajaynaynaa inuu dhaco waana ku qasbanahay inuu dhaco ama anaga kaliya ma aha waana la socda international community ruuxeedu waa rabtaa inuu dhaco dhibaato badan buu leeyahay masuq buu leeyahay xadgudub buu yeelan doonaa problem security baa jiri doona anagu waxaan jecelnahay iyo waxa goobta ka dhici doona waa kala duwantahay waxaan soo urjeeyneynaa inuu noqdo mid u dhaca si loogu talagalay isla abukaata isla qodobka su'aashan waa maadsanta walaal su'aal fiican weeye su'aashu odayaashu siday u sheegeen waxaan rajaynaynaa in doorashadu dhacdo waa rajada iyo mustaqbalka aan ka leenahay dalku inuu dib hadii legitimacy u helo sharciyeyn dad beel loo helo hawlihii la qabanayo oo 4 sano hadii ku koobnayd من ديتك الدولة دان هاد الشرطة مركز سوى حي لو جديديو اسبيريت كي يو نولاشي يو آيه هنا لو جديديو طبعا الدواء إن لقال عدورشو وانا موقتا هاد إففالي هاد ومدى وضياش مدشو أي قلين وحن كرجين إن هاد اللحداس وضي هاد مدشا إنا يقرتان عليس كسارا ونجيهيان دالك يقع مانتا وقتها هيا inay ka faa'iideystaan inay Soomaaliya dhibtaan iyo kala daadsanaantaan jidda ay si kale u maareeyaan oo doorashada la galo waana filaynaa in haddii doorasho meesha timaado cilado badan ay imaan doonto laakiin inay sabal security-ga iyo nabadda oo inoogu weyn inay khalkhal ay seen iga gelin aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii waxaad saddexdiinni mas'uul ka wada simantihiin inay dhici karto ama ay jiri doontaba culaysyo xagga macnaha qabsoomidda doorashadaasi iyo weliba duruufo iska adag sida xaaladda dalka uu marayna qof kasta uu la socdaa laakiin ka
aragti ahaan siyaasiyan iyo idinkoo halkan jooga dalka Mareykanka ee dalkiina macluumaad iyo arimo badan markaas aad kala socotaan ee hoggaanka dalka ugu sareeya iminka siyaasada horboodaya qodob ama laba midka markaas idinka aad ku biirin lahayd inay talaabo ahaan u qaadaan si markaas looga fogaado waxyaabo isdaba marina ina bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan islaayahay in walwalku shacabku qabo waxay tahay in golaha madasha ay ka talinaya ama ka arimanaya arimaha isbeddelka Soomaaliya in iyaga laftooda ay ka mid yihiin dadkii ku soo bixi lahaa doorashooyinkaas oo ay yihiin murashaxiin marka qofku ma heli karo inuu murashax yahay isla markaana hoggaamiyo barnaamijkii isaga lagu keenin lahaa ama lagu baaragtay bedeli lahaa marka waxaan isleeyahay hadii la helo nidaam keeni kara shacabku inay u arkaan processku inuu yahay mid aysan ku marnayn dadka madasha hoggaaminaya inay iyagoo aysan iska dhex arkin la helo nidaam keeni karo transparency waxa loo yaqaan ama dadku ay u arkaan inuu cadaalad yahay oo loo wada siman yahay oo dadka musharaxiinta murashaxiinta iyo madaxda dalku ay u siman yihiin processka iyo qaabka ay ku soo bixi lahaayeen waxaan isleeyahay nabad iyo wuxuu ku dhamaanayaa iyo wanaag hadiise ay faraha kula jiraan oo ay ciidamadii iyo sugitaanka nabadda iyo barnaamijkii qorshihiisa iyo keenitaanka xildhibaanadii iyo odayaashii doorashooyinkoodii ay faraha lagula jiro waxaa iman doonta maaragtay in xoogaa dhibaatooyin ay yimaadaan waxaana rajaynaynaa in madaxda dalka ay u heliso ummadda Soomaaliyeed horta runtii qof walba waa fikrad gaar u qabi karaa qolyahaygan hadda aad nalahaysay rag sarsama haya maahan xildhibaanna ma socono qolana noogu yeeri mayso oo kaale waa idiin banaantin oran mayso laakiin aragtida guud marka la fiirsho midda loo baahan yahay waxa weeye dadka hawsha loo xilsaaray oo ka bilaabaysa oday dhaqameedka iyo dowladda oo ay wakiil ka tahay toddobadan in oo la baxay madasha qaranka iyo guddiga doorashada oo laba level kala leh level qaran iyo level deegaan kala leh intaasoo hadday iyagoo xagga ilaahayna ka cabsanaya ummaddana u gargaaraya dhibaatadii la soo marayna tixgelinaya waxaan anigu malaynayaa hadday fikradda kuwada shaqeeyaan dad fiican iyo si nabadgelya inay ku dhammaan karto laakiin waxa dhici karta nin jacaylsi baa dhici kara rag gaara in gaar loo xushaa dhici kara oo dhinac walbaba ay tahay taasuna waxay keenaysaa buuq cadaalad darro iyo waxay keenaysaa nabadgelya'aan waxay keenaysaa inta in lagu diray dhici karta annagu waxaan u rajaynaynaa in dowladdu hoggaanka ay hadda dalka u hayso iyo guddiga madasha oo madaxweynuhu madaxda u yahay inay iyagoo ka mida sistemkii way fiicnaan lahayd inay iyagu ka madax bannaan yihiin laakiin iyagii baa sida cabdinuuru sheegay iyagii baa ka mid ah bahalkan la yidhaahdo proceska iyagaa ka mid ah oo wax raadinaya taasna waxay keeni karaa ciladaha ka mid tahay marka waxaan rajaynaynaa inay hamiga iyagu qabaan dabciyaan oo ummadda Soomaaliyeed siday wuxu rabto oo wuxu ugu maamulaan baan rajaynaynaa taasna waxay keeni doontaa in wax fiican ka soo baxaan halkaa horta doorashadan waxaan isleeyahay waa buqcaddii tijaabo noqon lahayd dalkaanu inuu ama horay u socdo ama inuu gadaal u noqdo haddaad dib u xusuusan 1969-kii waxyaabihii ciidamada keenay waxaa ka mid ahaa doorashadaas oo cillad weyn xisbigii joogay oo SYL-ka ahaa ay aad u maanubiladgareeyeen madaxweynihiina lagu dilay waa midda keentay yani boqolkiiba 180 degree dalka siyaasadiisa inay isbedesho waxay la tahay xasan sheekh iyo nimankan hadda odayaasha ah oo maamulaya madasha inay gartaan doorashadan haddii cadli aad u weyn dhaco waxay horseedi doontaa wixii dhacay 1969-kii bay dib u horjeedi kardhaa waxay keeni kardhaa ciidamaha hadda dalka taladiisa la wadaagayaa ma jiraan laakiin waxaa dhici doonta dalku isku dhexyaac hor leh inuu noqdo waana testiga ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta xasan sheekh horti yaalla inuu doorashada markii doorashooyinkii hore waxay ahayd ku meel gaar bay ahayd waxaa waa nalala waday waxaaba imaan doonta in la yidhaaho kuwaana dowladba ma noqon karaan
waxay iman doontay isdil aad u xoog badan hadii la isdhaco hadii yani sharciga loo hoggaansami waayo yani inay keento fowdo ka weyn dalka istijaahiisiba inuu lumo aniga marka waxay ila tahay nimankan hadda maamulaya oo ayagu taladii dalka la wareegay siday tahay dalku wuxuu lahaa baarlamaan buu lahaa laakiin lix nin baa isku koobay ana waxaan ugu yeeray golihii sare ee hadda mataqaana ee madasha mas-uuliyaddeeda ayaa qaadi doona dalkaanu wuxuu khatar u yahay maanta inuu mar labaad kufo dalkaanu 69kii buu kufay dalkaanu 91kiina waa kufay markuu civil warkii galay ana waxaan qabaa wixii yaraa oo la dhiirinayay oo la waday ayay maanta suurtagal tahay xasan sheekh gacantiisa inuu ku burburto okay marka maxaad ku biirin lahayd oo tala ahaan aad siin lahayd waxaan ku biirin lahaa waxa weeye findhicil iyo wixiisa waa la isla tuuraa inuu muujiyo doorashadaanu inay tahay feer yacni doorashadaanu inay u dhacdo doorasho xora dadka soomaaliyeed qofkii ay keensadaan oo jifo walba qofkii ay keensato konton iyo kow baa la yidhi inaan lagu faragelin in loo daayo khaladaadkeedana way ka dhacday dowladdu markay damacday inay jujuubto dadka hiiraan oo ay isla garan waayeen sidii lagu waday maamulkii ahaa mataqaana shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe waa u jeednaa wixii ka dhacay maanta taas oo jifo gaartay baa dhici doonta taas oo jifo gaartay waxaan jeclahay inaan aad u muujiyo taas oo jifo gaartay jifo gaartay oo layskugu dhiiba xabad dadkii qabaa'ilkaha iyo dadkii jifooyinka isla degan taasaa imaan doonta waxaan ku talin lahaa in laga dheeraado faragelin lagu sameeyo mid lacageed ha noqoto mid mataqaana influence ha noqoto in laga dheeraado in dadkaas xildhibaanada ah oo la keeni doono in faragelin lagu sameeyo intaasan kusoo jeedinaa aad bay u mahadsan yihiin halkaasina barnaamijka ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaadna si toosa aad nooga taabanaysaan kaamirada tv ga rajo